Assalamu alaykum ashaabteena ku xiran Dera News. Wa markale iyo su'aalaheena iyo jawaabihi. Maanta waxaan soo qaadanayna haduu eebo ino saqiro Nabiyullaahi Yunus inta goor ee Qur'aanka Kariimka ah lagu sheegay. Qaybtan maanta waxaan ku soo qaadan doonaa haduu eebo idmo Nabiyullaahi Yunus. Insha Allah maanta oo ay taariikhda Islaamka ay tahay 8da bisha Ramadaan sanadka Hijriyada 1442 kuna beegan maalin talaada ah bisha 4aad meey 20keeda 2022ka waxaan halkan ku soo gudbin doonaa su'aalo iyo jawaabo ku saabsan anbiyaada Allah iyo inta goor oo Qur'aanka Kariimka lagu xusay magacyadooda marka wixii aan asimnay waa Ilaahay fadligi wixii aan ku gafnayna waxaan rajaynaynaa in walaalaheena inagu baraarujiyaan Allane waxaan ka baryeenaa dambi dhaaf gafkeena iyo dunuubteena marka insha Allah Allah inaga dhigo kuwa ka faa'iideysta ajar iyo xasanaadna inagu abaalmariyo annaga iyo waalidiinteena iyo dhammaan ummadda Islaamka meel walba ay dunida ku nool yihiin aamiin Yunus alayhi salaam su'aal waxaad sheegtaa inta goor ee Qur'aanka lagu xusay magaca Nabiyullaahi Yunus alayhi salaam jawaab Nabiyullaahi Yunus alayhi salaam Qur'aanka Kariimka magaciisa waxaa lagu sheegay 4 goor iyo suurad al-anbiya oo lagu tilmaamay magaca ah Daanun kow suurada An-Nisa ayada 463 hal jeer labo suurada al-an'am aayada 86 hal jeer saddex suurada yunus aayada 98 hal jeer afar suurada as-safat aayada 139 hal jeer shan suurada al-anbiya aayada 87 wadal nuni waxa soo qaadan doona suuradaha iyo aayadaha lagu xusay magaca Nabi Yunus inkasta oo afar suurad oo kaliya lagu xusay magaciisa waxa kale oo jira in mararka qaar si gooni ah lagu tilmaamay aayadaha qaar kood iyada oo Allah subhanahu wa ta'ala ku magacaabay Daanun a'udhu billahi minash shaytanir rajim suratu an-nisa inna awhayna ilayka kama awhayna ila nuuhin wan nabiyyin min ba'dihi wa awhayna ila ibrahim wa isma'il wa وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا سورة الأنعام وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين سورة يونس فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عليهم العذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين سورة الصافات وإن يونس لمن المرسلين سورة الأنبياء وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في ظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين